السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام بلشوين تعالم خنوة دي سيدويتو ومركلة تلفشن كعالمي سومالي بانتو تي في و برنامج جيدة كبحايان دل كامريكا كواي برنامج كان تدوات كان اما مانت بأي سين سوتسيو انو مختار امريكا يوري متكا مركا برنامج كمانت انا سين كترقلني اما يكمد ايه داو ديال ان وري متكا سيدان لسوات ان بريهان دنبا ان مي سيد ديب امبلاوني ان برنامجيين هوري او براها بلشود عنيه كسفا كي جرني تاسو عنيه مركا مرول بو مركيك دنبايت ان دادكي امباندكان ايونا فكرة ديو غاركي ايغن سكتني بدايان وهي عرقت ديو عدا هادوو مي كمت اي برنامج كا اسبي تي في اما مانت عنيه دادوينه لوداغن وربنا سيدان لسعوت دولة دي سوماليا اسكا خبس دوشي ميوي زائدة اي ان سياسة سوماليا قسنتا een isku soo doogay doogay ama ee marka een umada Soomaali bantuuda iyo umada Soomaali jilada hadii aad fiirido qaabka siyaasadeed ama qaabka diblomaasiyadeed ama qaabka wadanka cid hoggaami karto ay ka falanto war doogo kaas way maanta ki anaga baraha bulshada la wadaagno fadoyna een yasmaan meel miyala sidaan la socono maayo dadka may dhaayna dadkan Soomaali bantuuday lan nin ugiiba ma leeb laakin een xaqiiqda meel yaalay ma ay dadka Soomaali bantuuday waa dadka afrikaanta dhabta ah oo maalintan iridi hadii fiirido afrikada dadka hormarsiya kamid ah waayo wadamada kala dariska hadii fiirido nin jila ee matariyoy gaste dad kale oo Soomaali bantuu Soomaali la ma dhahay ma laakin dad kale bantuu ya taliyoy Kenya baba kamid ah maanta iridi aragtii Nairobi sidii dhisanta Mombasa seeti intaas oo qofooda Soomaali jila oo markaas ay ganacsi kala duwan ka shaqo socdaan Uganda kamid ah Tanzania marka arantaas ya abroyna ena qaabki adagana markaas ay aragtida ah oo bulshada lagu wadaagaas ha horta een kulay runta waayso aasha seetay lambaahin in jawaab lan helo een cid ka haboonta ina hoggaamintana kulay waa dadkan een beeraleyda ah een oo iyo anka saayan jireer marka Soomaali jireer jile ba la ka dege jireer jilecna kulay jile hadda kontonki sano la sadhaafi ama lixdan kan sano la sadhaafi iyo unba taliyaayan een xilka sare madaxweyne ra'iisul wasaar iyo gudoomiye baarlamaan iyo maxkamadaha dhamaantii iyo maral saraakiisha ciidamada kulishoob iyo saahayaan lixdan kan sano la sadhaafi waxa hadda natiijo ama faa'iido hadda la taabad karana iyo wadanka deersiyeena mal aragna marka may xogo fas ahay bal sidii wadamada afrikaanta kala sidii ila qabsadaan bal iyo ka barowayaan nimankan kale ee jareerta inay ka tijaabiyaan bal 4 sano oo kala si oo macnaheedu mugo horto een wajiga koowaad ee dhibaatadan Soomaaliya dhahaysata sidii aan ka bato marka een qaabkii aan ka bahaasana dhahadarkaan ee tii kale Soomaali man diyaar santa siyuno arwayna ama qaab iyo hadda anka diiwaan dadkan jareerta xilka inay ka wareejiyaan kulay eedeeda anka adagta ama qaabki iyo kulayji fadeenna eedeeda hadda xaadarkan ma muuqato way fahantay marka kulay yar i wiimbo muslim i gaalna isla arwayan dhamaantiyoba ina hoggaaminta dalka Soomaaliya anka faylahayna nimankan jilecda ah ee lankasaw xoolaleyda ama geelayda si lankasaw een may arag jiray een baraha bulshada dad oo arimaha noocan oo kala falaan khaya waa jiran ka aragay oo dad si toos ah ka hadala waa aragay oo waliba jilacda ee oo dhalinyarta oo jilacda ee oo idii idan ka hadalayaan arantan een war anaga siyaasada Soomaaliyeed ka fashilanay een waa in anaga ka tijaabina dadkan oo Soomaali jireerta ee oo yani beeraleyda ah waa in anaga yani ka tijaabina anaga isfahan wayni aniga yani maalin walba jinne qabiil isjijid iyo marka iyo dhibaatooyin iyo marba ya ka bah wayne marka sida daraadee dadkan ayaa ADAD anka yaryan qaabka qabiileeska hadii aad fiirido qaabka isjijidka iyo qaabka la saxqarada iyo qaabka ganacsiga la marka waa un ra'yi kastay marka dad qaarna may baba haysade dadkan ma bangalmaayeen kastay in ayaga maana siyaasad iyo wal la mid ee bayna markaasay een suko muuqada maana tusaale yar hadan keen sagaada wariye mudka may aragaas horta Soomaaliya hadda yartan een dadkan Soomaali bantuudo dad iyo far badan oo may ka jirana een jagaway wubiin hahaayaan een mitlan hadan sagaado een wasiirka amniga kixigeenshe waa Cabdullaahi Qulaat Roble oo kalweed ninkaasay jagawiin ama lahaay laakiin hadda fiirido ama ilaahay kiiro yadaa fiirido
haddana may mudaas inaan ku onan qalmoyn oo kala jagade maana taas may ku siyaasa baraha bulshadu malka aragaw waxa tabadeen laakin hadii of kala jila ay ka higeeyeen ba aan eeda lagu mamuni lahay ilaan ku xigeen al ay kastay hadana tan hada raisul wazir ka higeenka hadda geeg asiga ayaa maana ku simaha ka emelay ku simaha mada raisul wazir ee dalka Soomaaliya ay maanta iridiye marka qeyr la buri ka badal aragay ma hato asi hato laakin dadaalo far badan soo biyaay jiraay kastay oo meel badan saseeday jiraay maxkamad ما أرجعني هو يستوى كتعرف فضائي وسكستي. ما سنبر بوجانك سرلس كهاي سد هاد ما ماينك كحجين. كحجين ونب حم نفر بضنا. يك أنا. وينو كحجين. يا جيران. يا سك جيران. إيه. لكن هاد مو قدن أما. أنت بضن. أما ديوس أو مو قد فد مو قد فدنا هاد. رجع سموقض موقص الشذا س موقص الشذا سيتي بنانك صديق فدي وإذا عذاه مرك إذا عذاه أنا أيجا ونمبر وان بك أيام بمتكورك عنصريد أيجا ونمبر وان كأيام بمايد أنت كورن كينشيجي فيديو أي بي بي سي عنك وينينا هدي ميل دبات كديتو أو دت كان جريرت كديتو هواي أيجا إن هنو ما إنكروني مرك دمرك بختي نيوشيجا أما كواليتي يلاه أما هرمارك يلاه أما فكرة يرفع إن سكبيريان دلك الصومالية إن شعبك كله الصومالية لان صبنديكو لان باهين كاستا. متكلم أي إن واسدي هذا الكلام دكتي واي هرت لانك إن ورباهين تكعرقوينا ودنك الصومالية هاد مركا ماي باب ده كورنا دتك أو ورياش شعب فهمين بسياسة دربت إميلي إنجيد حبنا إميلي يرفع إنجيروي كورن. مسمى حاطو با ان اذا اذن هذا الشيكتي لبدن سيدات في او اي بي بي سي حتى كو كلا كسي درنيا جيران او هوس اي كاستي او شانال اي ولا لاس لفوري او ايدي ايد مركا ددك مرب معناها ان بلون عام ميلي يو انجيدي ولا انجيد سموين حاطو با تا لفهمني ان انغا كا هانتاينا كا سومالي بانتو هانتاينا تاين ددك او مركا جاوينكا خارشو هاين حتى ان ميكا ارغاي ددك ان قار او معنا برنامج اس بي تي في او برنامج كان حتى انغا كا هادلوين كا سديه بيديا جراين او شين دد يو او حمنا ووين اي كميد ايان يا كجران او وزارد كجران اما وزير ايان او حتى ان ad qaraagii ee daraday ama weerarkii ee hotelka leeda ama ka dhinin wasiir ka dhimiday lay markii dhimiday la ogaaday wala in asag ninkana markii yaan meel isku jeeda inuu si qof baantu ay markaas la ogaaday qasday markii waxyaabahaas oo kale ee markii tu siyaaso ay ayaga naftarsho dadkan oo madaxda sare sare oo baantuuda ay ayaga naftarsho in hab badan ka maqan qaabkii ayaga naftarsho san marsi lahayn ee idaacadaha si idaacadasho in ayu mar walba ku samoo qodan in ayagana aad inka gaabiyan ilaa taas ka tu siyaas maana communication bulshadii oo malayn communication bulshadii oo malayn xariir malayn maana iska hirinyan waayo hadii iyo iska hirnaaynaan communication lahaynaan xilki iyo haya mid ka sareey hada ku xigeen leeyahay laakiin hadhow xil waaweyn oo yasbakaraadeen oo waliba qaabkii dastuurka Soomaaliya sheego ee la kashal qaybsado 4.5 marka 4.5 maadaama la kashal qaybsado ee haddii ku tusaasay isku xirnaasho la'aanta in iyo lan ka faa'iideysto oo ku xigeeyno ama xilal oo macna lahayn ama soo jiidasho aan lahayn ama hol usay ka qabadaw aan lahayn in la magacaabo qof kasta haddii wasiirka adkii hadda oo kismaay oo kala duwan wasiirka ciyaaraha iyo soo dhaweynta kaas oo kala duwan may ka dalmaamas in jag maana taas maana meeku tusiyoyti asiga bulshadii isku xiranish oo yaani oo asiga xil sar sare soo meel aan ka helay malalay way maana ha bulshadii ma kheerin kasta ee runtu ma ka sheegay meesha wixii ka jirana ma ka hadalo ilaa meelkii ada ragan oo wal iska darsatay ama wal iska la tamarkada dibki ada ko haya ama dareenka ada ka hadalo inta
والرجوة رنتو ده نجا قن عيا لك ده كار لكن دي بدب أن ورموا إنك ورم لكن ملكياو ده كان أنت بدن إن يعني دولة معناها إن إنا كعب صدوا إن إنا يوساس إن هذا نادوتي جعدي إن كواي إن كعب صدوا من الصديق أو ما يقارو هذا بهذا لوي تو بارلمان كهذا لوي إن شرك كهذا لوي إن ميلا زود بنت كهذا لوي إن هوتيل ده كهذا لوي إن كواس ماي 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 لان دلوا يا ما ماي هلك لان كهذا لوي هذا اللي هلك أنا أول كين كهذا لوي أما أما سكان مش هذا هذا اللي لكن سقري أدرك كلام لما ده إنتك koy may dalha may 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 run an yarte runta sheego ka hab ijer ah hab wal wal balansine am wal xil oo wiin lan ka magacaan laakin wixii dareen oo ka jir am wixii dhibaatooyin oo bulshadan ee jareerta qaban iyo wixii lamid ee ka hadalo ay kastay marka dadka kalmeen diidi ah kuwan kalmeen diidi oo lan soo xil dhewaan oo marka aan ka tirsiin asatan kulamada inta ka batiya taa dameen diidina ka hadala oo bayday wadan hormari ba ka koytay ada wadan xurriyad qolka ee anka faylanyo ma ku koytay ya meelas na anisho marka taas ah marka may la taamana in dadkaasi oo masuulinta tarsaraayaan in hadii ayaga marka absadaayaan ba in ay halkan qaban way maana aqoon dar way kastay qofka dib aqoon man lahayn si tisbi wixii u saxaq in lay ka absade kastay taas tan ma jeenay ta aqoon darada iyo halka seedan way loola qof dad aqoon leh ahaynaan ya maana aqoonta de maana may we sharahe maana ninka oo xildhiye maana walu saqadas atama kasoo ya kuwada miya mas de aqoon laana bahayto way maana bad aan ba aqoon darba bahayta ba waayo hadii ba aqoon la tala shaqadan ka sabahaasmeed hadii ba aqoon ma lahayn wa macquul wa tii anaga ragay ah ka sakarta waayo nimankan heega ka jiran markii la kareeyo dhalha iyo gabadha Maryan Awes dad jaamici way dadkaasaytay waa dad aqoon leh way oo shaqo ala shaqadii lan dhiibuna aragoyna sidii um gududooyan hadii idaacadaas roogsadaan ka hadalooyan wixii jir iyo wixii dareen ah iyo wixii dhibaatooyin oo jir hab racsiyoona in ay walan ka qabada karaadayna laakin ragan kale oo dibadda hata ka baheen Mareykanka baheen ada aska aragoyd ina aqoon dar ah yar hadii aan saqaado een ilhaan umar ahayti markii baarlamaanka Mareykanka ka sabeertii marka anuu madaxweynaha Mareykanka madag is galeen aragayeen oo aan meel walba la ko bon bon yaay mayna hadal sheekay jiraay dhatay aniga baarlamaanka man ka sabeerin inaan iska fadhiyo le madaxweynaha le aan saabiyo kaste wa in aan hadala loo dibsade ama shaqi ku waayay walka dhahay ma la laakin ninki madax lama un hooro oo tin runtu in sheek quraayn us absado aningas bal yaa bin yaa bal kastay koow dib maana walis un rooro maana dadkit makashii hooy mudasadi aan bulshadis gadaalis way ay dhah lahayn ana marka intan suud la galado an madaxa dadan ay hadalkana makasaw mana doodo koro dadkan dhibaatooda muqood koro way aan dibsado in sheek quraayn marka taas ma in ka dhaanta in aan shaab iska ahaado war adiga hadii shakhsiyadda qofka may la rabeen hadduu aqoon leh may la ka kasee shakhsiyaddis hadduu sun absudooy shaqadis hadduu sun absudooy mujtamaac guud ahaan iyo aan hadale kastay mujtamaac guud ahaan iyo aan hadale iyo dareenka ama guuxa dadweynaha ee gudaha iyo dibadda wixii dhibaatooyin yaalan iyo ka hadale ee sabandhigay fahantay marka hatta wadanka Soomaali guud ahaan inaa soo fashalmi iyo ka hadalay ilaa wadanka Soomaali di fashalimo de kaliya ma fashalina adina ma fashalana dadka ma wada fashalmi waana ka dhaca jirna Soomaali waa fashalintii ka dhacay hadda ma wafooda saas sheeweyd dhiway ma ninku hadda idaacadda ka saxdalay may dhow hadii baarlamaanka ma ana in hukoomadu ka darsado may dhow digaala dhiye dhow may kaas amalad may dhaas ha marka digaala dhiye ha doomaa ma fashalintii marka maadaama ay fashalintii adan aragoyta adeedii la ka hadal waayeen tan marka wareero marayto marka insha Allah dhanka kale aan barnaamijkan hadda aanu falaan qayoyna dad iyo markaas ay fikradiyo ka cabaranta sanka jeedsadi ayagana wixii ayagana ka aragoya in mid kale la may rabay inaa si raxsiyo arayida marmarka qaar dadka Soomaali baantuudo oo iska haysadan een arayidan waa in ayagana yani nuxriga saxaga ee in inta badan dadka afyo barado iyo hanuun haboonta lixdameediya dadkayna ama caawiyaalkayna may afkalin galiyay in ayaga jareer la eeg maayanin malaga kalba an qabaynayo jareer bis meel lagu mudoon aan lahayn
ميل كلام ما لك أستي وانا سومالي أدكيني كلام غير قول هذا أين كلاين إنك لكن جرير ميل صدافه ما غير قول هذا تقابل معك زي ديان غير قول هذا كنفتر شبه قابل ما نقدر هذا مركز دتك جرير وحيوان إيه جرير ها دتك سدي ونك دار داسياني لا حد يابن من يو دتك سدي أرنتان يو أيو كفهم القرآن سيب دت كائن جرير سومالي بانتو إيه يا مركز إيد إيد لسك حاسن دد ما يلي سو مال بانتودا كتوسين دد ما يلي جرير ويني كتوسين دد ما يلي سو مال تلات كتوسين جرير ويني مركز yeah. هويت و سو مال جرير كي لقرحي اللي هو أدنوات سو مال دانا بحيين ها لقرحي اللي سو مال بانتو نو حواي بانتو مركز دتنو حواي أدقا جرير في الكاستي أفريكان تبقى ها سمال بانتو هذا داتو مايل ان واخ معنى او واحد او دب اي مالك كاست هذه جرير وين داتو واخ معنى ما دب له ما اي كاست لكن جرير كسومالي جرير انا لدوه كهريته مركا ماغا سومالي ما انك سار موي مركا جرير لدوه جرير وين ده اما جرير لده وري هاتو با ادي مي ماغا سومالي انك دار وايت ميل جرير سومالي جرير وين ده احسن Somali jelek is Somali jerir. Ha, mal tu ho, selas mal ho. Somali jelek is Somali jerir. Dat ki uno nomit ayam ba Arab yom masih gediu sas. Masih gediu, mama mana sak apa loh kaste. Ha, yob bo mana hamai la bare ada jerir le at anin Somali le ay, yalah dah iyo. Mataz musor tegalas. He kaswe he mar kaste iyo lo kabar lo fadoi erigan selo kutusiye. Da kain ina aksen shod lo tusiyo la rabe. Kas mai ba kaste darinya rakwa weno. TV ga mas bartas bulshin safar da sada unadi jere unadi oji ena basay da bad da hayan kaasa kasi daranya wayo ereygo oji maka sooyi bo usuba wali ay yani abhi wa hal maalna laga jeeda ay tan wa ereygo ah fasir hadal do ni jeeda usuba maana qaab ku sun ka sheego ma hay kaste ma ereydan la iska haysada een daawadayaal wana ereydan ma hanu ma boonta ina ka sanaka naqno adiga adiga jereer le ka dhahay ama adiga somali bantu le ka dhahay een waxa way aaytan ma taas een ina jereer eto sanka iyo tinta iyo afrikaan lama dal le sheega jereer afrikaan le bay ha marka laakin ma dib ate markii oo meelaha qaar la soo wada fadhaysado een hadii qofkii oo daaroodka ah ama qofka hawiyaha ah ama qofka isaaq ama dirka ah oo us Soomaalnimada isla haysiyo ada Soomaalnimada ko saaro in aad dareen noocaas oo kala qaadood isla markiiba jawaabti ka haboon siito anka haboon ada wariya Soomaali jilaat anan wariya Soomaali jireer ma ka haboon sida aad ka hadalaysana ada ina jireer eta ina ada oo kan ada eta ina ada mudow eta like arawoy kaas man baahanta anaka sawarka baa man baahanta anaka aduna ina jireer weyn ina dhato man baahanta bakaste aniga adiga Soomaali jireer aniga ina dhax korto ama adiga Soomaali baantu iska dhe ama Soomaali weynta mid kamid eba eta ba maayo Soomaali weynta baa taa Soomaaliyad baa taa Soomaali ilaa deganta dalad ka boo dhulka dhulak lay dhati beera kalay dhati wabiyal ka degan dhati maadaama una kamid ana beeraha Soomaaliyad mid kamid eh ya hadal la rawo maayna dadato maadaama una ina jireer weyn ja ja iska saartayad ina koox yar leed at ha bas ka adba marka ereygan iska haysada wan ereygan eed iyo ma insaamayo dadkayna qoomiyadayni eed insaamayo marka afrikaan anaga ana maalinta ingiriisiga taas in kir ma ka jirto een murugna ma ka jirto ayaga naftar shoo ya marka een yaani ya may dhal lahay een masirku aragoya may demanda dad Kenya dhaxtis dhaxseeto us calaamaysanyaad لكن هذا دت كي هجروا كمان أت ما ينشى ما مكو مزيره يا أوتوماتي مكين مزيره ساوث أفريقيا سيد كرت كسته أوس على ميسي هذا لكن دت كسا كمان أت أنا أفريقيا ساوث أفريقيا ما يد حاس كسته حبس ساوث كي فدو سار لاس هذا كوسو مسارت كرو هم كله تاعين كسته نقصد أنا دي إري أوس كتير واو ما نكو رجيب كف sababaha has boy ba sababaha oo ada in laakiin xaquuqda ada helo laakiin ka ogalayn sababaha has boy sababaha oo xilalka sare ada laakiin ka dhiibayn sababaha has boy sababaha oo adiga hata safaaradaha dibadda adiga laakiin ka magacaawayn ina safiir ka nagato marka awood ama iskaleetay aqoon ad hada safiir in nagad karaadayn ina meel ma yaalo marka waayo meel la diidan yahay inta ina walaalaha kala adag ina isbartan isfahantan
Soomaaliya halii ruux la kashal dega, halii qoomiyado degaas, halii qabiil degaas, halii dhaqan oo kala duwan ii lata. Marka jilaacdaaneetay ama geelayda ama xoolaleyda dadka la dhahaa xataa isku dhaqan ma aana, laakiin ayaga markii dibadda dadka gaalada ama dad kale walka dhaadhiciyaan Soomaaliya hal way dhahayaan Soomaali marka isku dhaqan way, Soomaali isku diin way. Dhammaan waxbad ka jira male waxaas ma shaqeeyo may Soomaali mayse iska diinhaada iyo dhankii dhaqankii oo oromadaba qabanayo dhaqansho anagana dadka afrikaanta kalba qabne iyo markii aroosan dhaanta dheelayaan maaqul gal meetaas anuu shareero iyo walkali dheelaan anuu bab afrikaanka dhabta ama isku luuqad malee ayaga tan luuqad tahta difraamig dhaana lahjad Soomaali ka go'd leeway haddii sa luuqad lahjad Soomaali ka go'd leeway atta ki Hargeysa ka kooy ama ki Jabuuti ka kooy gosha ha koo af maamayl ku kooda hadhiigo ma shaqeeyo ka shaqeeyas maroo warde muxuu ku hadlayaa de ya de ma shaqeeyas war inin kum xun sheegaya de dhowro marka waa ma shaqeeyo aan TV ga bay dhow afkas karam karam tahay naga la juujaa af Soomaali oo muslim ay lagu hadlo waxa soo saas bara bulshada ka dhowa waxa saytay yasitaan iyo dad daro ay kastay waay qofku luuqadis hadis oo ida cadis suubsadi qarash iska basado kulaadoy qadisna oo ka hadlo afkas anaga aan garaneyn ma hal joojiyo kasta walaalo walka sheenun kulaadoy leedahay may dhana dhariga may ka sheenay karkarka may way kulaad marka kusoo dhawaada kadibna marka maysilana sidaas iyo nabadgelyo mayni balanqate commenta wali fikirada aaninku soo gor. Assalamu alaykum, magacaygu waa Maxamed Shimaal oo ku nool dalka Mareykanka qasaa Minnesota anigoo ka faa'iideysanaya TV-ga caalamiga SBTV General caalamka meel kasta ka joogtaan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Marka xigta TV-ga caalamiga SBTV General arrimaha xasaasiga halkaan noo soo dhigeen yaa hoggaamin kara yaa hoggaanku ku fiican sidee loo hoggaamiyaa Soomaali waa arrim xasaasi ah, laakiin waxaan rabaa clip yar inaan ugu faa'iideysto TV-ga caalamiga SBTV General anigoo codkayga ni soo marinaayo. Sidaan ognahay baa qalbigeena maanta hoos ayuu u yaalaa mise naxdin ayaan ahay sababta ay tahay. Sidaan ognahay wasiirka beeraha ee lagu soo doortay Hirshabeelle mise Johor laga soo doortay Cabdiqaadir Haaji Maxamed sidaan ognahaybo isbuucii hore ayaa la dilay dil waxaa lagu dilay isagoo mashaati cishaa ka soo baxay. Waa arrin xasaasi ah, sida la sheegayna waxaa dileen Al-Shabaab sida halka loo dhigay, laakiin waxaa soo hoos galay hadeertaan rag u xirxiran. Waa arrin loo dulqaadan karin mise arrin markaasi loo baahanyahay in markaasi laga tashto mise in laga fariisto qoomiyadda Jareerween mise Soomaali Bantu markaasi joogto markaasi in ay markaasi waqaale ay naqdaan arrimahaasi ka dhijiyaan. Sababta ay tahay sidaan ognahay Cali Xaaji ayaa wasiirka beeraha ahaa mise wasiirka beeraha waraabinta Cali Xaaji ayaa ahaa oo arxantara ah ayaa loogu qaaday. Waxaa loo dhiibay wasiirkii hadda la soo doortay muddo isbuuc ayuu ahaay mise laba isbuuc waa la dilay. Hadda waxaa loo soo xiray wasiirka beeraha Cali Xaaji Kaamir Maalkiisa ayaa loo soo xiray mise ninka Kaamir asigu duwaay. Waxa la leeyahay adigaa ka dambeeyay dilka. Waxaan ognahay in uu ninkaasi sababta loo dilay mise si loo dilay waa arrin siyaasi ah mise arrin siyaasad ka dambeysa waay. Marka aad baan ugu xunnahay dhibaatada meeshaas ka dhacday Johor. Hadda rag badan u xiran aad baan ugu xunnahay. Waxaan leenahay ragga oo markaasi la leeyahay labada qabiil la rabo Jareer gudihiisa in markaasi la isku diro waa arrimahaasi waa arrin aan loo dulqaadi karin. Lafaha maanta ugu weyn mise lafweynta shiidlo maanta in dhexdooda laga faa'iideysto alaga waanto waayaan leeyahay in dhexdiin lagu isku tiro waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waa arrin markaasi loo baahan in markaasi laga hadlo mise la xuso. Tan xigtana waxaan aan markaasi rabaa inaan haddana ugu faa'iideysto wasiirka warfaafinta dowlad goboleedyada sidaan ognahay Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi in uu ku dhintay shirkii ka dhacay mise dagaalkii ka dhacay mise qarixii loo geystay Liido mise Muqdisho gudaheeda Liido sidaan ognahay meesha qarax ayaa ka dhacay, qaraxaasna ayuu ku dhintay wasiirkaasi sidaan ognahaybo maanta markuu dhintay ayaan ogaanay wasiir inuu ahaa. Sidaan ognahay meel culus ayuu hayaa Cabdirasaaq Cabdiqaadir Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi wuxuu hayay meel culus ah mise wuxuu ahay wasiir ayuu ahaa, laakiin markuu dhintay ayaan ogaanay. Sababta ay tahay sidaan ognahay wasiirkaas isaga ahaa sidaan ognahay waxaan aan xaqiiqano aha wasiirar badan inaan qabno, laakiin wasiirayaasheena mid aan markaas aan la arkin inay naqbaan. Sidaan ognahay aad baan ugu xornahay wasiir markaas anaga leh oo markaas dhintay dad badan markaas ka hadlayaan ay yihiin dadka jilaacda ah. Jilaac maanta TV-ya ayuu soo wada fariistay, waxay leeyihiin wasiirka wasiir fiican oo ahaa guriga ayuu ugu yimid
badda ayaan tagnay, raashin ayaan cunay, taasoo dhan waxay tilmaamaysaa annaga in aan markaasi ayaga aynan soo xiriirininbu. Mise aan ogeynba ayaga wasiir in ay yihiin. Sababta ay tahay markii uu dhintay keliya in aan maqalno waa arrin xasaasi ah. Waa dadkeena waxaa loo baahan yahay in waxqabad iyo waxtar ayaa loo baahan yahay intay ku jirto dowladda. Dowladahaasina waxaa rajaynaynaa in ay markaasi ay dib ugu leecato dadka markaasi oo la liiday, mise dadka markaasi sida la rabo laga yeesto. Waa arrin xasaasi ah. Marka aad baan ugu faa'iidaystay TV-ga caalamiga SP TV General, waa arrin xasaasi ah. Cabdirasaaq, sidaan ognahay, Cabdullaahi Cabdirasaaq Cabdi Cabdullaahi markaasi nin jireer inuu ahaa, haddana dadka maanta buunbuuninaya inay yihiin dajileec, anaga aan buunbuunin lahayn ma naqaana wasiir inuu noo ahaa, laakiin kursiga wuxuu ugu fadhiyaa inuu wasiir jireer uu yahay. Aad baan ugu xunnahay inaan dhimashadiis keliya aan maqana, laakiin waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa aan arkin. Aad baan ugu xunnahay. Tan kalena Soomaaliya hogaamin karo maanta. Markaan kusoo noqdo pointiga, mise noqdada markaan kusoo laabto, Soomaaliya maanta ayaa hogaamin karo. Taasi daah naguma saarno. Sidaan ognahay, shirar badan ayaa la qabtay, meelal badan ayaa shirar uu qabtay. Ilaa haddeertaan Soomaaliya wax hogaamiye waa lala yahay. Ilaa haddeertaan Soomaaliya qaraxa wuu batay, dilka wuu batay, dhagaca wuu. Hadda waxaa bilowday caruurta in la qufsado. Waa arrimo markaas loo dulqaadan karin, arrin xasaasi ah weeyaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan, in aad markaasi madaxtinimada aad ka soo wareejisaan. Sidaan ognahay waad wax waa qaban weyseen. Dilkii woo batay, dhacdii woo batay, qarixii woo batay. Ilaa haddeertaana wax aad maanta gacan uu qaban karo, mise la arki karo aad qabateen ma jiro. Jidiidka Soomaaliya dhan way wada xiran yihiin. Dowladda jidiidkeeda xirxiran waa mid markaasi dadkii oo dhan shacbigii afka laga wada xiray. Anaga meesha nooma joognaba. Hadda waxaa la leeyahay dhuusumareeb ayaa dad badan, mise kooxyo badan, mise dowlad goboleed badan ayaa meeshaas ku kulmay. Laakiin qof jareer ah maanta oo mise Soomaali bantu ah matalo maanta kursiyaal ku fadhiyo, mise shirka meesha ka socdo oo markaasi matalo, mise ka hadlo, mise saxiixo ma jiro. Sababtoo ah anaga maba nolo ogabo in aan dad bini aadam aan nahay. Dadka maanta la rabo inay ka hadlaan, mise inay na xusaan, mise inay maanta na darajeeyaan, waxay ahayd dadka anaga oo markaasi kursiyaasha noogu fadhiyo. Sidaan ognahay kursiyaasha dhammaan aan ku wada fadhino, mise aan dadka noogu fadhiyana waa inay yihiin dad caadi qaadata ah. Sababta ay tahay dadkeena maanta sidaan ognahayba in ay naqdeenba dad oo markaasi markay dhintaan keliya aan aragno, mise markaa la dili keliya aan aragno, inta kalena aan loo jeedinbo. Waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waa arrin markaasi u baahan in la xuso. Dhammaan aad baan ugu naxsanahay dhibaatooyinka ka socda Soomaali. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaali jileec inay kusoo wareejiso Soomaali ku shidka, mise Soomaali jileec sida loo yaqaano inay kusoo wareejiso Soomaali bantu xukuumadda. Haddii ay dhicinayna waxaad ogaataan, sidoo Dalxa uu sheegay, waayo maalin kastaba jugjug meeshaad ka joog ayay naqan doontaa. Ijiid aan ku jiidan gacmi daalis waayo. Soomaali in ay markaasi maslaxa ka dhalato uma baahna. Ilaa haddana waxaa la leeyahay shirkii inuu soo fashilmay 4.5 haddana lagu qaybsan doono dowladda. Waa mid cadaalad dara ah. Aad baan ugu xunnahay. Aad baan Islaam TV caalamiga SB TV General aleegar aad codkan waa ku dheeraada. Aad baan wada salaam, aad baan jeclahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aan markaasi xukuumadda anaga aan la wareegi doono insha Allah maalinteena khatba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Shimaali. Wariyeyaasha SB TV, mar rabaa aan kusoo noqday, waxaan rabaa inaan ka jawaabo yaa ku habboon Soomaalida jaleeca iyo Soomaalida jariirta ah, yaa ku habboon inay dalka maamulaan. Haddaad tiri taas jawaabteeda, jawaabta aniga aan ka bixinaayo waxaa waaye, Soomaalida jariirta ah ayaa ku fiican inay dalku hogaamiyaan, sababtoo ah dal daacadnimo ayaa lagu hogaaminayaa. Dadkaana dad daacada maaha, dal waxaa lagu hogaaminayaa in maaragtay aaminnimo. Dadkan dad aamin ah maaha. Dal waxaa lagu hogaamin karaa sinaan inaad samayso, dadka inay sinaadaan. Taas dadkan ma samayn karaan. Marka dadkan waxaa ka dhaadhacsan inay wax sida u mariyaan, waxaa ka dhaadhacsan inay guryo dhistaan, waxaa ka dhaadhacsan dhaqaale inay sameeyaan moogiye. Dad dowlad iyo dad iyo dalkan naxay maaha. Dadkan dalka waa laga shaqaystaa. Dalkaas marka laga shaqaysto, lacagta la sameeyo ayaa dibadda guryo loogu dhistaa, sida Afrika iyo ilaa Carabta. Marka qof dhaqaale sameyn rabo, wadan ma dhisi karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabillaahi tawfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي بانتو تي في نمبر 1 وإذي سلامي ملك أوغو هوريس السلام بخل طبني أفرطة فرانك أهد ديسان إذيك السلامي وحيا وبدنا إيقدم بي ما شاء الله هادير وحان ليه وحان درين سنة هاي إن لقا حد لايو سومالي يقبل لذيذة إيو سيابه أنا غانا لولا دخمو horta marka ugu horeeyse aan dunida sadbadsi horta dunida meel kasto ka jira anaga kaliya nagu ma koobno Soomaali kaliya kuma koobno aan dhibaatooyinka meel kasto way ka taagan tahay iyaga dhexdooda kuwa la magoodli anaga aan leena iyaga dhexdooda is heesto oo is cunayaan oo iska la sid bursanaayo iyaga naftirkooda wax isku wadaan dhashala dheelkana dhug laho iyaga waxay dhahaan xawdu baqashi waxba u qabane anagana waxaan dhahnaa hadaan reer koofureednahay dhashala dheelkana dhug laho Soomaali sida wiilka walaalkay ahaa haddii horey u sheegay sagaal gobol iyo sagaal gobol aan u kala leenahay anoo dhowr jeer waan kaga hadlay arrinkaas laakiin hadda waxay taagan tahay dhibaatada taagan waxay tahay anaga inaanan dad eedin ka aniga ra'yigayga Khadiija Ciise ahaane inaanan dad eedin because maanta dadka anaga Mareykanka waxay ka sameeyaan lacagaha anagana lagu gumaado waxay ka sameeyaan lacagahana lagu adoonsado waxay ka sameeyaan lacagaha dhulkeena ay ka gataan ay different face ay ku qaataanba hadaladan iyo badanina la dhahay raali ahaada waxaan ra'yi ahaan qabaa Soomaaliya hadaanu istaagno oon u kaba gashano horta lamgoodley waa cabsataan baahina ma xishooto ilaahay uu maxta ma ka xishoodaan laakiin korkooda jukan diigaarta waa cabsahayaan anaga cabsideena markii waqtiga cabsidana laga heli lahaayaan rabaa Soomaaliya ana hadalkayga meel kasta u gaaray dhowr jeer xitaa waa lagu qabsaday oo Facebook waa lagaga la soo hadlay laakiin shaqadii ma waa hadla wixii xaqaan u leeyahay inaan ka hadlo xaqaan u leeyahay Soomaaliya hadii dagaal uu ka dhaco oo jareer iyo jileec wherever waxa ay doonaan ha ahaadaan anaga inagu qufulan tahay ee iyaga nagu beereen laakiin anaga dayuusima u qaadane waana noo sii dheertahay Soomaaliya dagaal jareer iyo jileec hadis ka dhaco anaga se iyaga rabaan ana shir anaga ku fadhinaa wa hadalkaas iyo waxa ay rajilaa waxa idin sheegaya ruma shween wasbeena kala gadanina Soomaali hal dagaal u dhimanaa ka dhacay halkaas dagaal la jireer jileec loo kala baxay idinka wi waa idaarada ka waa qowdo maqshi waxa uu qabtiina way diinaan ku jiraa laakiin beentii waa wax ka jirmaa anaga ma tashteenaa anagaane maxay la wasa tashan doonaa ku jiraa waa soo istaagi doonaa dhulkeena ee dadkeena shirkii nidaam fi sharafta la eegay marti qaaday meesha sorta ku burburay oo waxa la yiri Khadiija ma kaafilaneen hadalkaasna ku hadlis anaga Soomaalina ahaan aan u wada hadlayn Soomaali aan muhadlina kur meeq fooda adiga ka tiiga anaga meeq fooda hayaar ma hadalkay inaan ay iman waayeen aan kur maxaan eega marti qaadeen aanay dad yar anaga naga marti qaadeen aanay naarta dhaxda hata saana noo badantina dhorti ilaahay taas la ruuridii saaxan kur Soomaali kan waa aniga gobolkaana leh aniga gobolkaana leh hada gobolkaaga leedahay laakiin labaduba intu dhaxeysa ana iska lahan kur ana ilaa mudug tag madaxweyne aan karo waan madaxweyne aan ku jiraa Soomaaliya ma tagin aan ku jiraa bari ma tagin aan ku jiraa kelin kishanaad ma tagin aan ku jiraa intaas ma la dadaa idiga aan ku jiraa aan shalay imaatay aan la ku jiraa kabtar ruugu keere oo maxamed sidoo bar askeen iyo waxa kala tihiin aan ku jiraa marka anaga waxaan u baahanahay awal mara dhibaatadan heysato waxay tahay ku xofka bini aadinka ah hadii xudunta laga qabto ma nuuxsan kari u fiirso qof hadduu dagaalamo buufka ka qabo buufka hadda ka qabad qofkaas ma nuuxsan karo mana dagaalami dooy waa uu soo dagaalamayna waa ka awood badis anaga marka waxaan u baahanahay in la raadiyo oo la helo hadal waa la daalay 2014 ilaa intertana wasaab la furkii ugu horeeyay jireeran kaga hadlo bilowlay fitra aruur isaan kaga bilowlay ilaa ay hadartan waa soo taagana wax un baa la wadaa weli wax meel ka soo nuuxsadeena ma laha marka hadalkani waa soo gubagabeynaya waxaan leeyahay Soomaaliya qof kasta oo jireer afka markuu kala qaado isagoo oo dhahay sagaal gobol aan leena sagaalkayga adaa iskala sagaalkaaga adaa hadalka ugu horeeyay dhahay ahaan sagaalkayga adaa iskala sagaalkaaga adaa iska teed kale iga buu iskala soo socor anagana qabiil hebel iskala qabiil hebel iskala qabiil hebel ameen hebel iskala inaan niraahdo taasaa waxa ii la egtahay aniga kara iyageyga ahaan waana iska raayo dumar hadduu idin la ficnaadana waa qaadanaysiin hadduu idin la ficnaa waana waa iska dhaafaysiin ka aniga ra'yi ahaanteed Khadiija Ciise magoo taasaan qabaa hadalkina waa iga dhammaadayaan qabaa marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiina wasalaamintiina s b t v wariyayaasha iyo indheergaradka barafshanayaalka meel kasta aad joogtiin aniga way walaalkiina ibraahim kusoo hadlaayo ee portland oregon toobiga maanta oo hadda s b t v oo aynoo soo dhigeen marka mukhtaar ameerika iyo waryamudka waa toobig oo aati aad u casrin waaye oona in laga hadlo u baahan waaye waxaana loogu baahan yahay macnaha cani dadkii oo siyaasiinta aad u ah in oo arrimahaas ay ka hadlaan ay oo si fiican soomaalida oo gadaal iyo horeba wax ugu og ayaa u fiican. Marka si ahaatee aniga ahaantayga fikrad ahaantayga marka fikraddayda aan ka dhiibto soomaaliya guud 18 gobol soomaaliya raas asay ilaa raas kiyambooni magacood waxaa la isku dhahaa soomaaliya. Soomaaliya marka la isku dhaho kadib hadda marka waxa waaye intii oo soomaalidii horay waddanka soomaaliya labo qeybood isu qeybsan yahay waa ogtiin dhammaantiina koonfureed iyo waqooyi isu qeybsan yahay labadaas qeyb waaye koonfureed iyo waqooyi kasoo bilaab galmudug galmudug kasoo bilaab ilaa raas aseeye raas kiyambooni waxa waaye qeyb waaye ka bilaab galmudug ilaa waqooyi qeyb waaye 18 saasay u kala qeybsan yihiin waddanka soomaaliya gumaysigii hore ayaa sidaas u qeybiyey wan sababtoo iiday tahay waad ogtihiin dadkii oo intii ka bilaabto haddo 48 sano ilaa 50 sano jir ah way ogyihiin arrimahaas laakiin dhallinyarta hadda oo u dhexaysa 30 arrimahaas ma oga. Markaasi ahaatee annaga waddanka ani waxaan ka maqan yahay ibraahim ahaan 30 sano aan ka maqan yahay waddanka soomaaliya 30 sana annaga oo waddanka ka maqan laakiin waddanka qeybihiisii waxa waaye 18 gobol waaye 18 gobol macnaha ani waxaa iska soo bilaabaha raas kiyambooni iska bilaabaha ilaa macnaha ani ilaa dhuus mareeb waxa waaye maxaa isku tirsan yahay koonfurta dhuus mareeb ka bilaab ilaa dhinacaas waxay ka tirsan yihiin waqooyi annaga maanta waddanka soomaaliya magacan soomaaliya guud ahay laakiin waddanka waa kala qeybsan yahay waan la kala qeybiyey mar hore ayaa la kala qeybiyey. Marka waxaan kasoo qaadahaa koonfurta koreya iyo koonfurta waqooyiga koonfurta koreya north koreya iyo south koreya u kala fiirso labadaas south koreya iyo north koreya mana labadaas waddan waxay kala ahaayeen hal waddana isku ahaayeen dhammaantood markii waddanka la kala qeybiyey waxay noqdeen north koreya south koreya kala noqdeen ka baxdeen imaaw macnaha cani afrika imaaw waxaa imaanaysaa macnaha cani suudaan waddanka suudaan imaaw waddanka suudaan waxaa loo kala qeybiyey ujeeddaa macnaha cani north iyo south ayaa loo kala qeybiyey north waa qeybtan ay degan yihiin dhiinga qeybtan ay degan yihiin waaye oo macnaha cani johnny grant qeybta iska dagaalamayo gudoomiye johnny grant iska dagaalamayo waa ka go-een macnaha cani suudaan waxay yihiin hadda macnaha cani north suudan aa la dhahaa south suudan ha south suudan aa la dhahaa south suudan. Marka annaga waxaan nahay annaga markii guud ahaan aan usoo noqono soomaali guud ahaan usoo noqdo wax marun iyo qeyle iyo waxaas ku dhex jir ma aha annaga waxaan nahay macnaha cani magac hadda adiga lagu yeeraya waddanka waa laga dheereeyo waa oo waddanka magacaa lagu dheereeyo waay jareera lagu leeyahay now jareer macnaha cani jareer magac shaqeeyay maaha waxaas annaga system ayaan leenahay systemka aan leenahay soomaaliya waxa waaye waa laba qeyb labada qeyb si ay ku tahay soomaali bantu is soomaali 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 bantu soomaali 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 waxay degan yihiin qeybta oo waxay degan yihiin noodka anaga soodkan deganahay. Marka waddanka soomaaliya macnaha cani annaga haddii jareer agnaa waddanka macnaha cani oo jareeran dhano waa ka baxaynaa waddanka macnaha tanzaniyan iyo waxaan noqonaynaa adleding iyo ugandas iyo dhulkaasaan noqonaynaa maya now talyaanigii waddanka markaas gumaysaay soomaaliya kun iyo 900 iyo adiga meelahaas iyo 28 ilaa 28
dadkaana qaybtan maana aan waxa lagu gumeystay koofurta koofurta marka lagu gumeystay dhinacaasna waxa gumeysay ingiriis ingiriisku waxa gumeysay dadka oo Soomaalida dhankaana maana koofureedkan waxa gumeysay italiyaniya italiya ana markaas taariikha aad u fiiriya waxa president ka ahay wadanka Kenya Mzee Jomo Kenyatta watoto ya waxa maana ani Uhuru Kenyatta abis ayaa ka ahay maana ani madaxweyne markii gumeysigii talyaanka oo as gumeysay dadka Soomaali bantu yaa ka xurayaan u soo gudbi yaa u soo gurmaday waxa u soo gurmaday wadanka Kenya Tanzania iyo wixii la mid ah iyo Ingiriiska Ingiriiska waxas ay technicalka oo macna habidas ay efentriga oo dhulka ka dagaalamay talyaani oo ka saaray wadanka Soomaaliya dadka Soomaali bantu xurnamada u soo gudbiyay waxa waaye macnaha ani Kenyatiga iyo Tanzaniyanka way ana markaas waxa maxay ugu soo yiliyaayeen waxay ugu soo yiliyaayeen afrikaan aan ugu soo yiliyaayeen oo Soomaali bantu Soomaali Soomaalida oo talyaaniga lagu gumeysay sidaas ay ugu soo yiliyaayeen marka wadanka kala qaybsanay wadanka wadanka Soomaaliya dib u raa koofur iyo baqooy ay isku kala qaybsanay koofurta annaga ayaa iska leh Soomaali bantu ayaa iska leh wadanka Soomaaliya labo hada local qaybiyo waxa waaye macnaha ani south and north way sababto Soomaali bantu Soomaali Soomaali systemka oo macnaha hadda oo meel kasta adduunka hadda aad fiiriso geli macnaha ani Soomaali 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 bantu geli Soomaaliya hadda aad geliso labadaas magac waxaas ku soo saara wadanka Soomaaliya koofurtas ku soo saara Soomaali bantu markaad geliso koofurtas ku soo saara macnaha ani markaad geliso waqooyi markaad geliso Soomaali Soomaali waxaas ku soo saara eegana 18 kooda gobolka ku soo saara macnaha ani xuduudaha kala leedahay macnaha ani taariikha si fiican u faama marka magacaana lagu leeyahay jareer lagu leeyahay jalaac markii macnaha ani jareer isku leeyahay annaga Mareykankan joognaa adduunka meel kastan joognaa jalaac marka tirada hadda aniga Soomaali bantu waan ahay marka tirado mana madaxiis waxa ku shubmaayo mana ani dib ila waxas amaaha lugaha lugahaas waa amaana dib laakiin ani jareerata aan yahay di tirado ma booday ilaaka hadii hal mar aad tirado aniga Soomaali Soomaali dadkan Soomaali Soomaali way aniga Soomaali bantu way shir adoo taagan hadii tirado aniga magacayga hebel hebel waaye wadanka Soomaaliya aan u dhashay wana Soomaali bantu way dadkan maxay yihiin dadkanina wadanka Soomaaliya u dhashan Soomaali Soomaali way aniga Soomaali bantu way igin Soomaali Soomaali way hadda aad tirado shirkaas hadii macnaha ani oo beesh caalamka ay joogta cadaan as joogi shirkaas waa duma macnaha aan isla markaas sababta waxa isku duma hadal labadaas oo meel soconayma Soomaalida macnaha ani ma ogola maga aan la dhahay Soomaali bantu ma ogola macnaha ani waxay kula rabaan inay ku dhahaan jareer taasna ha ka ogolaanina annaga wadanka Soomaaliya haddii oo wadanka kolay waa kala qaybsami doona haddii Ilaahay yiraahdo sida hadda ay ku socoto sida iyaga ay wadaan oo shir kasta ay tagaan oo iyaga ay fadhiyaan beesha caalamka Muqdisho meel kasto ay fadhiyaan oo hadda Soomaaliya federaal la dhay gobol kasta loo kala qaybi iyaga madaxweyne ay ka yihiin shir kasta iyaga ay tagaan beesha caalamka meel kasta Mareykanka Asia Asia Arabta meel kasta ay tagoyin iyaga haday wajigooda wataan wadanka Soomaaliya sidaasna kuma dhismi doono Soomaali wadankiisa waxa ku dhismi doona Soomaali bantu country Soomaali Soomaali country lawa oo mana dowladood ayaa noqon doona hadii Ilaahay dho magacaas jareer la idin leeyahay Soomaali idin leedahay waa magac oo anaga ayna wata koorayaan hala tixgeliyo Soomaali bantu hala tixgeliyo Soomaali bantu hala tixgeliyo UN-ka iyo macnaha oo United States adduunku all of the world annaga waxaas noo kasa Soomaali bantu ma noo kasa anaga jareer jareer magac maaha magacaas waxa waaye magac Soomaaliya oo iiga nooga takooraan in wadanka si annaga xibno aan ugu yeeshani ha ogolaanina annaga waxa waaye magacayna saxga ah Soomaali bantu waaye afrikaanta dhan
ملكست أفريكا أزجوبة معنا عن ميدل أفريكا إيو نوت أفريكا إيه إست أفريكا ساوث أفريكا كلي وحينوكا سا أنا سومالي بانتو معنا أنا بلا باسبور كوري كرنا أنا معنا أنا وطمان أفريكا معنا ما إين هاي راننا بلا باسبور كوري كرنا سوفتو إيه دي تاي أنا قو إبراهيم أو سفر كوبه مراكن كبه أفريكا تاي معنا باسبور كيغا مركي أنا أنتوس أفريكانت وحيدان باسبور لغوما بهانا إيدان maxaan yiri baasboot maxaa lagu baahnaa way waxay dhahayn macnaha wajigaaga baasboot ku ah afrikaan ba tahay soomaali bantu ba tahay lagu ogyaa bay yidhaahdeen marka maskiinaa iska dhigana marka insha allah khayr badanaa idin rajeeya maana dhammaantiin waa idin salaam s b t v wariyayaasha iyo uqaashi iyo odayaasha iyo doolle idin dhaargaradka iyo dhammaan waa idin salaamay meel kastood joogtaan gabdhaha iyo maamooyinka iyo wiilasha iyo dhallinyarada dhammaantood waa salaamaya بعد السلام أنجا أدانا هاي سومالي بنتو وكفانا إن مجا سومالي بنتو أنجو حوئي هاي فانو إيه أنا سومالي أه حد بنتو أه وأفريقيا لم كو أبتر سنة سومالي بنتو وكفانا سوتو أه سومالي جلي عمرك وجو جيج جيج وحدها aniga soomaali kinyat soomaali aanay kinyat soomaali soomaali tobiyana kaas kale wuxuu dhahaa soomaali kinyan ah markasta soomaali nimadiisa waa haysta meesha uu ka soo jeedo waa sheegay aniga soomaali bantu aan soomaali baanahay bantu aan dadaba ereygaas ka xishoonay afkay kala xishoonay inay dhahaan soomaali bantu baanahay bantu ereygaas uu ka xishoonay jirir intaa dhiileed bantu dhe asagaa ku roon magac weyn uu leeyahay meel kastaa laga yaqaanaa kii xitaa bantuga hoo yacnaha jooga zambia iyo zair jooga haddii aad tiraahdo soomaali bantu bantugaasaa dhegta uga dhacaysa xitaa wax kale iska dhaf sidaasoo kale marka dadkeenna horta waxay u baahan yihiin wax badan wax badan wax badan in wax loo sheego lana tashkiiliyo hadda ka hor kismaayo meel leraan gar ku galay garta marka dad hadduu alla idmo soomaali jilaaca ayaa ma aragtay aan gar wada galnay ma yacnaha ma aragtay aan dad aan wax yeelaynay annaga oo maratay soomaali bantu aan wax yeelaynay gar aan galnay dadaa ila socda dadka aniga ila socdo marka garta aan wada gelayno oo meesha lagu wada hadlayo warka anaaba wato waxaan dhahay anaa hadlaayo idinka garab buuxiya bis garab buuxis aan idinka helo sababtoo ah waxaan ogahay hadday hadlaan inay xaar ku fariisanayaan ama wuxuu afkooda ereyga afkooda xagga ka soo baxayo dadkiiba waxay leeyihiin annaga ooji haddaan nahay annaga haddaan maarata reergoleed nahay oo baalkii muxuu ahaa jireer nahay anaga riyaa annaga soomaali jareer aanna soomaali bantu aanna maxay taha waxaad daldalaysaa adiga horta idinka jilaca kulaha oo idinka maaratay soomaalida ah iyo annaga kulaha annaga yaan nahay kaasna dalkii oo dhanba asagaad siisa beertaadii xitaa wallahi asagaad siisa sababtoo beertaada dhul soomaaliyeed ku taalla adig nin soomaali udhashaa tahay dhul soomaaliyeed ku dhalan sideed u leedahay ninkan soomaaliga iyo aniga gartan ma wada geli perfirin ninkan soomaaliya anigu kuleyi asaga muxuu yahay imaamadeydaan qaata garabkaa saarta markaasaa meesha ka soo kacay waa sadaba kaceen garta anaa keligay soo geliya waxaan dhahay ordayga tagoryaa marka dadkeenna waa dhiban yihiin horta uqdada hayso oo haddoo alla idno dad yacnaa wax badan lasoo takoorayo waa ogolnahay takooraa haysta laakiin adoo takoorar haddana haddaad isa sii liida adiga qadka iska sii bixiso dhibkeeday leeda dhibkeeday leeda annaga marka dad la yaqaano oo meel ka soo jeedo oo hadduu alla idmo yacnaha ma aragtay waxaan nahay ab tirsanaayo oo meeshuu ka yimidna yaqaano meeshuu u socdana yaqaano ma nihin dad mala awaal ku nool dad mala awaal ku nool ma nihin annaga magacawana loogu talagalay in nalaga lumiyo in qadkana laga tuuro jarir baa tahay marku lagu leeyahay soomaali matiid waa sadii meesha waa lagaaga saaray jareertaa lagaaga soo reebay kuwaas jareertaa kuwaas soomaali jareerta ma lagu quuro laakiin adiga sidoo hadda wariyaha uu sheegayo kale haddii aad tiraahdid
يعني صومالي غلط حتى التراب مالك بندوق تاع اسكنه صومالي غلط ان كستو با انت بقول سنه هذيك دي حدنا يعني هو حسمين كرا صومالي بندوق حتى جد امر كرنا واي او نوفر فورت مالينكي صومالي بندوق تي في لفرايه او مغان لو بخيناي اديو اديو ادا الى هيبه ايدين هليشي dad guziiran maqlay ayaan aan wala tagnay warneyo dokumentigan aan wadana Soomaali Bantu raadi arabna inaan magaaladan ka furno maartay qayb arabna inaan meesha ka sameyno hadda ka hor yaana mudka iyo aniga iyo maartay rag aan sameeynay nin wasiir ku xigeen aan wala tagno yaana maartay Soomaali Bantu kamid ah wuxuu dhaa magacan Bantuga laga bedel kula meesha laga saaro idaacad markaas yaana maartay aniga waa ugu dhigarna laakiin intoo Soomaali Bantu ku jiro anaga ma wadi karno ninka saas dhahay شمبروا شمبروا عبد الله عرض رلا الله شمبروا قد كوب النجسار سومالي بنتو هنيه نقوله ما هانو ده هني يا نو ديدا بنتو يا نو ديدا إنا نهيه نو ديدا مركا إن شاء الله دعاء الله يدمو أنا جا وحن قياس يا أو ربا أو أهديني يا إن هدو الله يدمو مجا السوماليات أو أنا جا أن كورلني أو نورلني أو أن ودنو إن هدو الله إدما أنك عن خرموت كنقنو يعني مارتشيكي تنكيس إن الله تلمى ماما